shirkada diyaaradaha ee etoobiya ayaa markii u horreysay ka hadashay dhacdada ku saabsan in laba diyaaradood oo caalami ahay isku dhici gaadheen xili ay marayeen hawada soomaaliya toddobaadkan bilowgiisii warka ku aadan diyaaradahan ayaa markii ugu horreysay kasoo baxay soomalilan gaar ahaan hay-ada duulista iyo madarrada taasoo boggeeda facebooka ku baahisay in laba diyaaradood la saaray laba khad oo isu dhow oo kale ah oo fiit iyo oofiit taas oo khatar gelisay duulimaadyada balse fariin digniin ah oo uu bixiyey galabka kadiga iskudhaca keena shilalka ee saaran diyuuradaha ee magaciisa loo soo gaabiyo t c a s uu badbaadiyey hay-adda duulista iyo hawada soomaaliya oo ka jawaabaysay xogtaas ayaa iyana xilligaas warbaahinta b b c da u sheegtay in aysan jirin wax khatar ah ooy sababtay masaafada ay isu jireen labada diyaaradood wax aadi ahna ay ka tahay caalamka labadan diyaaradood ayaa kale ahaa diyaaradda ay leedahay shirkada qatar irways iyo mid kale oo ay leedahay shirkadda etoobia nairlands shirkada diyaaradaha e etoobiya ayaa sidaa oo kale sheegtay in macluumaadka diyaaradda qatar loo mariyey qalabka loo yaqaan data link taasoo sababtay inay kor uga soo kacdo khadkii ay ku jirtay hay-adda duulista iyo hawada ee soomaaliya ayaa qalabkii data link sheegtay inay ku dartay qalabada ay mudooyinkan dambe u isticmaalayeen wada xidhiidhka dhanka hawada waxaana <muchana> shirkadda ethoopian e airlines ay intaasii raacaysay in qalabka ka, ka, ka hortaga isku dhaca diyaaradaha uu wargelin siiyey isla markaana ay isticmaalayeen istaraatiijiyad ka ka kala leexasho ah oo dhanka qalabkooda ka timid waxaana masaafada ay isu jiirsadeen ku tilmaantay qiyaas gaadhsiisan saddeiy labaatan kilomitr hay-adda duulista rayidka ee soomaaliya ayaa qirtay inay xidhiir la sameeyeen diyaaradda qatar airways balse waxa ay sheegtay inaysan khatar u arkin masaafada ay isku jireen labada diyaaradood agaasimaha hay-adaas axmed macalin ayaa dhankiisa sheegay in sideed iyo toban kilomitir ay isku jireen diyaaraduhu taasina tahay wax caadi ah dhankooda qalabka t c a s ayaa bixiyaa wargelin duulimaad taas oo u ku ogeysiinayo duuliyaasha labada diyaaradood qaab digniin ah inay jirto suurtagalnimada ah inay diyaarad kale ay kusoo dhowaatay soomaaliya ayaa aaminsan in fariinta uu diray qalabka ay ahayd mid digniin ah oo aan khatar tilmaamayn shirkadda diyaaradaha ee itoobiya ayaa si gaara uxustay in markii qalabku fariinta la wadaagay ay jirtay masaafo ay ku kala badbaadaan taasoo labadii duuliyee usahashay inay sii hayeen jooggii ay ku duulayeen si nabad ahna ku gaadheen goobihii ay ku kala socdeen shirkadda ayaa sidoo kale sheegtay in dhacdadan si loogu sameeyo baadhitaan dheeraad ah ay la wadaageen dowladdooda itoobiya iyo sid oo kale soomaaliyaba hay-adda duulista ee soomaaliya ayaa hore u sheegtay in xidhiir la samaysay diyaaradda qatar xilligaas ay hawada ku jirtay مشرت عيد كم رح بنان دين عيدا أو كهذا الشيء دعتها دع دعتها دع هذا الحين أذو بدن حلم دوني كي جدا بيجي وخلاف دن كهودا أح سوق على دحق <applause> عليه <applause> سوماليا يسومالي لان حس دع أيها كنا لطيه شيء سكي سافكرت أي وضع سحذان أبي أحمد يا مصبيحي تاسو مدحونها سوماليا حسن الشيخ محمد كوت المامي كرت الرب برد أح أو الله جس وقاضي سوماليا تاني شيء سكاس ديارت أي لهاي دي توبيا أي الجعلي هودا سوماليا

waafi ap wablicathon casriga oo ka qabtiraya adeegyadada maaliyadeed sida saad sahal efic balas xawaalo taaj bangiga iyo adeega isgaadsiinta oo ku suurta gelinaya inaad soomaaliya qiimo jawo ku soo wici kartid waafi ab kala soo deg abstoreka ama baleystoreka waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurba joogta